تراسد ayaa lagu ogaaday in dadka caba bunka ama qaxwaha badan ay yartahay halista inay ku dhacaan cudurada beerka iyo qaar kamid ah noocyada kansarka iyo waliba inay yartahay halista inuu qofku madax dhig kaga furmo cilmi baarayaal arrinkan daraaseeyay ayaa ogaaday in dumarka da'doodu 56 jirka ka weyn tahay ee bunka maalin kasta caba inay yartahay khatarta ah inuu ku dhaco cudurka asaasiga ah barnaamijkeena maanta waxaan ku soo qaadan doonaa bunka iyo faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo iyo sidoo kale dhibaatooyinka caafimaad ee uu keeni karo waxa kale oo aan meesha ka maqnayn taariikhda iyo sidii uu ku yimid bunku hadaba si aad nolo jaan qaado soo qaado koobkaaga kafeega oo u diyaar garow macluumaadkan si aynu u kala faa'iideysano kafeegu waxa uu leeyahay taariikh qani ah oo kala duwan oo qarniyo badan soo jirtay asal ahaan beerashada kafeega ayaa la rumaysan yahay inay ka soo jeedo waddanka Itoobiya kaasoo dib ugu noqonaya qarnigii 9aad sida la wariyay waxaa jira hal sheeko oo caan ah taasoo salka ku haysa sidii lagu ogaaday waxtarka kafeega nin xoolo dhaqata ah oo lagu magacaabi jiray Kaldi ayaa ogaaday in riyihiisu ay noqdeen kuwo tamar iyo firfircooni aan caadi ahayn yeeshay kadib markii ay cuneen midho geed gaar ah isagoo arrinkaasi xiiseynaya wuxuu isku dayay inuu ogaado midhahan la yaab kale inuu isna tijaabiyo wuxuuna la kulmay saameyn la mid ah midii uu ku arkay ridiisa cajiib warkii ayaa faafay aakhirkiina beerashada kafeega iyo cabistiisa ayaa ku faafay jasiiradda carabta oo dhan iyo caalamka oo idil kafeegu waa cabitaanka saddexaad ee ugu caansan adduunka marka laga reebo biyaha iyo shaaha kafeegu wuxuu kaalin muuqda ku leeyahay howlaha bulshooyin badan kafeega ugu qabatinka badan waxaa laga helaa gobolka waqooyi bari ee dalka Itoobiya xilligan casriga kafeegu waxa uu noqday mid ka mid ah cabitaanada ugu badan ee la isticmaalo adduunka oo dhan iyadoo habab kala duwan loo sameeyo muhiimadda dhaqameed ayaa weli ah mid xoogan iyadoo kafeegu uu door ka ciyaaro isku imaatinka bulshada shirarka ganacsiga iyo hawl maalmeedka adduunka oo dhan digniin ka hor intaynaan ka hadal faa'iidooyinka caafimaad ee bunka aynu ka horumarino digniin ay tahay inaad ogaato dumarka uurka leh iyo qofka bukaanka guud ahaan xanuun kasta uu qabo waxaa muhiima inta aanu bunka cabista bilaabin inuu la tashado dhakhtar xaaladiisa ka warhaya ama takhasus gaar ah u leh xadiga kofiinka ee uu jirku maalintii qaadi karo haddii ay ka badato intii loogu talagalay waxay keeni kartaa khatar caafimaad iska jir inaad bunka sonkor ku darto iska jir bunka ama cabitaan kasta inaad ku cabto kulayl aad ah waayo daraasado kala duwan ayaa ka markacaya in kansarka hunguriga ku dhaca uu xiriir la leeyahay kulaylka cabitaanka oo dhaawaca dhuunta sidoo kale waxa uu sababi karaa nabaro gubasho oo ku samaysma hunguriga haddaba haynu soo noqonay faa'iidooyinka caafimaad ee bunka ama kafeega iyadoo isticmaalka xad-dhaafka ee bunku uu yeelan karo saameyn xun haddana qaadashada bunka dhexdhexaadka waxaa laga helaa faa'iidooyin caafimaad oo dhowr ah oo ay taageerayaan daraasado badan oo laga sameeyay arrinkani daraasada ayaa lagu ogaaday in dadka caba bunka ama qaxwaha badan ay yartahay halista inay ku dhacaan cudurada beerka iyo qaar kamid ah noocyada kansarka iyo weliba inay yartahay halista inuu qofku madax dhiig kaga furmo balse daraasadu ma aysan caddayn in cabidda bunku uu sabab u yahay arrimahan daraasada ayaa muujinaysa in hooyada marka ay uurka leedahay misaana aadka u cabto bunka uu waxyeelo u geysan karo waxaa cilmi baarayaashu ay tijaabo ku sameeyeen 200 oo daraasadood oo intooda badan laga sameeyey saameynta cabidda bunka haddaba bunku waxa uu kordhiyaa tamarta qofka waxaanu yareeyaa dareenka daalka iyo burburka jidhka taasoo ay sababteedu tahay maadada kofiinta ee ku jirta marka uu qofku bunka cabo jidhka ayaa nuuga kadibna waxa uu raacaa dhiigga isagoo sidaas ku gaadha maskaxda kofiintu marka ay maskaxda gaadho waxa ay saameyn ku yeelataa shaqada qaybo ka mid ah dareen sidayaasha taas oo sababta inay xoogaysato shaqada unugyada neerfuhu bunku wuxuu xoojiyaa awoodda difaaca jidhka wuxuuna ka ilaaliyaa unugyada jidhku inuu dhaawac soo gaadho ambaba waxyeelo darani bunku waxa uu xoojiyaa xasuusta waxaa kale oo wanaajiyaa dabeecadda iyo xaaladda nafsadeed ee qofka bunku waxa uu kordhiyaa heerka hormoonka adrenaline-ka oo ah hormoon jidhka u diyaariya shaqada culus sidaa awoodeed bunku waxa uu wanaajiyaa shaqada jidhka oo uu ka saaro wahsiga iyo daalka bunku waxa uu ilaaliyaa caafimaadka beerka oo la aaminsan yahay inuu ka hortago beerka oo burbura ama shaqadiisa gaabiya
waxa kale oo bunku yareeyaa khatarta in qofku uu ku dhaco xanuunka kansarku. Maadada koofiintu waxay awood u leedahay inay xoojiso heerka dheefshiidka cuntada. Sidaas awadeed waxa uu bunku caawiyaa gubista xayda iyo dufanka. Sidaas awgeed waxa uu la dagaalamaa caloosha. Cilmi-baaris lagu sameeyay maadada koofiin ayaa lagu ogaaday inay awood u leedahay gubista 110% xayda dadka ay buurnidu ku badan tahay. Bunku waxa uu yareeyaa khatarta in qofku ku dhaco xanuunada macaanka noociisa labaad. Cilmi-baaris lagu sameeyay arrimahan waxay iftiiminayaan in qofka sida joogtada bunka u caba ay ku yartahay cabsida inuu ku dhaco xanuunka macaanku. Daraasadan waxaa lagu ogaaday in koob bun ah oo la cabaa ay 70% hoos u dhigto khatarta in macaanka uu qofka ku dhaco. Bunku waxa uu ka hortagaa khatarta in qofka uu ku dhaco wadna xanuun. Koob ama 2 bun ah oo maalin kasta la cabaa waxay caawisaa ka hortagga wadna xanuunka iyo in wadnuhu uu ka gaabiyo xaaladda dadka qaar ku dhacda ee ah in wadnuhu uu awoodi kari waayo inuu jirka gaarsiiyo xaddi ku filan oo dhiiga. Bunku waxa uu yareeyaa khatarta xanuunka qalalka gariirka wata keena ee loo yaqaano Parkinson's oo burburiya habdhiska neerfaha qofka. Unugyada maskaxda ayaa ku guuldareysta inay soo saaraan xaddiga loo baahan yahay ee maadada kiimikaad ee dopamine. Xaaladaha uu xanuunka Parkinson's keeno waxaa ka mid ah dhibaatada dhinaca dhaqdhaqaaqa jidhka, gariir xoog badan, iyo maskaxda oo awoodi kari weyda inay isku xidho xarakaadka ay xubnaha jidhku sameeyaan. Bunku waxa uu ka hortagaa in hiddesidaha DNA uu qaybo u jajabo. Waana arrin dabiici ah in DNA-gu uu jajabo, laakiin haddii uu jidhku awoodi waayay inuu dib u kabo amaba uu dib u hagaajiyo, waxa ka dhasha xanuunka kansarka. Xarunta caafimaad ee caanka ah ee loo yaqaano Johns Hopkins Medicine ayaa shabakadeeda internetka warbixin ay ku baahisay ay ku sheegtay in cabista bunku ay yareyso xanuunka Alzheimer. Cilmi-baarayaal arrinkan daraaseeyay ayaa ogaaday in dumarka da'doodu 56 jirka ka weyn tahay ee bunka maalin kasta caba inay yartahay khatarta ah inuu ku dhaco cudurka asaasaqu. Bunku waxa uu yareeyaa khatarta in maskaxda uu dhiig ku furmo amaba uu ka xidhmo. Intaasi haddii aynu kaga nimaadno faa'iidooyinka caafimaad ee uu leeyahay bunku, waxaa jira dhibaatooyin caafimaad oo bunku leeyahay, taasi oo ay tahay inaad ogaato. Inkasta oo bunku leeyahay faa'iidooyinkaas tirada badan, haddana waxa uu cilmigu ogaaday inay jiraan dhibaatooyin caafimaad daro oo bunku qofka ku keeni karo, gaar ahaan marka uu qofku isku badiyo cabista bunka ama markiisii hore uu leeyahay xaalado caafimaad daro oo bunka uga sii dari kara. Dhibaatooyinkaasina waxaa ka mid ah: bunku waxa uu kordhiyaa garaaca wadnaha. Bunka oo la isku badiyaa waxa uu qofka ku keenaa xaalado nafsadeed oo ay ka mid tahay walaac iyo carar badan. Bunku waxa uu raad xun ku yeeshaa hurdada oo uu dadka qaarkood ka gaxeeyo amaba uu ka yareeyo. Bunku waxa uu keenaa calool olol. Bunku waxa uu si kumeel gaar ah u kiciyaa dhiigga, laakiin isagu ma keeno dhiigkar. Sidaas awgeed waxaa fiican in qofka dhiigkarka lehi uu ka taxadiro cabista bunka. Intee ayay tahay haddaba inaad bunka ka cabto? Xeeleereyaasha caafimaadku waxa ay ku talinayaan in qofku aanu maalintii ka badsan 3 koob oo bun ah, laakiin dhibaato kuma ay sheegin inuu qofku uu 5 koob gaarsiin karo, inkastoo ay tahay in la eego hadba xaaladda caafimaad ee qofka. Caadi ahaan ma fiicna in jidhka uu galo amaba uu nuugo xaddi ka badan 400 oo miligaraam oo maadada koofiinta ah maalin kasta. Waxaa xusid mudan in koobabka bunka lagu cabaa ay kala duwan yihiin xajmi ahaan iyo cabir ahaanba, sidaasi darteedna xaddiga koofiinta ee koobabkuna ay kala duwanaan karaan. Sidoo kale iyaduna waxaa muhiim ah in habka loo sameeyo kafeegu uu qayb ka noqon karo xaddiga koofiinta ee ku jirta, iyadoo la sheego in bunka rasiimka ah ay ku badan tahay koofiintu. Intaasi ayaynu ku soo koobaynaa macluumaadkii koobnaa ee aynu kaga hadlaynay kafeega iyo faa'iidooyinkiisa iyo guud ahaanba taariikhdii uu ku bilaabmay. Macluumaadka ugu badan waxaanu ka soo xiganay mareegta healthline.com, wargeyska Geeska Afrika, The American Journal of Clinic Nutrition, iyo BBC-da. Abka Dahabalas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya applicationka Dahabalas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyay. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. Dahabalas, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.